kuwani waa gaadiidleyda basaska ee ka shaqeeya magaalada gudaheeda oo maalintii labaad shaqo joojin wada. Hal ku dhiga ay cabashadooda ku muujinayaan ayaa ah dawladda jidadkiina waa naga xirtay, canshuur xad dhaaf ahna waa nagu soo rogtay. Dawladdii ay samarnay inay soo fiirineen hadaanahay caasiley dib aad u fara badanaa ku qabnaa jidadka xiran, iyadoo tii anaga raalli ku ah oo jidadka inaga xiran yihiin oo haddana dawladdeena tii aan ugu dulqaadanayno wuxuu haddana nagu soo rogay gobolka Banaadir canshuuro dheeri ah mana qabato. Anaga hadda saaki baabuuraa wadaa darawala ahay, maanta ma aboodo reerkayga inaa caawa u geeyo boqol kun mise laba boqol wax ka badan aa u geeyo. Ninka baabuurka lahay lacagoo rabaa, jidadkii waa xiran yihiin, meel walba shidaalkii waa qaaliyoobay. Marka guddoomiyaha gobolka asiga asigoo tii waxa noo fiirin wuxuuna lagu soo rogay $2 oo yoomiye, mana qabato anaga haddaana gaadiidleyda oo gobol ka shaqayso tii jidadkii anaga xiran dhib aad u fara badan aa ku qabnaa. Haddii jidadkan oo la furaayo oo jidadka ee jidadka inaa ka baxo madiina kasoo baxo aan tagahay Sanco aan kasoo noqdo aan tagahayo Kaaraan gaabogodee madiina aan gali karo jidka meel walba aan mari karo diyaar ayga tahay canshuurta dawladda inaa anaga dhiibo taasna waxba uma arko. Waxaanahay baawurleh oo ka shaqaysa Camarweyne, Camarweyne ilaa Lambaraafur aan ka shaqeeyaa. Dadweynaha ku nool dhinacan madiino ilaa Buluxuwe waxay ka cabanayaan canshuurtii aan ka cabanaynaa. Ebel waxaana laga qaadi jiray lacagooyin yaryar, hadda guddoomiyaha cusub markii la doorto waxaana ugu dara canshuuraad oo dheeri ah oo baawurta in laga qaadayo lacag oo gaaraysa 42,000. Afartii labadaas kun ma awoodna haddaanaana baawurleeda. Waxaan ka tabanaynaa jidadkii oo naga cadhan, hadda haddii aan ka soo baxna degmada wadajir oo kale ma soo mari karno, dhinacaan Camarweyne ilaa dhulkaas ma mari karno. Yani celiya ayaa nimankan oo dawladda ka mid ah. Marka dadka waxaan ogaasiinaynaa banaanbaxaana haddiina laga jooji waayo canshuuraadkan inaan sii soconay. Saaki wadooyinka dhinaca xirxiran, saaki anaga wadada xirnay, waxaana ku xirnay waxay tahay gaadiidleyana anaga baawurle, khaasatan Girshbooy ahna oo ka shaqeeyo soobii Lambaraafur. Lama maalinaan shaqo la'aan lahay anaga. Ilmaan dhalnay oo guriga noo joogaan, xaasaskeena lacag ay naga rabaan ma taqaanan. Halyoomkeen anagoo bursanayna haddana waxaa noola soo istaagay unguri istaag. Dawladda waxaan ka codsanaynaa ayadoo loo jeedo oo mar labaad haddana waxaan ka codsanaynaa waxay tahay anaga darawaliin aan ahay Girshbooye badan oo ayagana guryo oo xaasaskeedu wax ka sii waaya waa wada joogaan lama maalin shaqo la'aanana. Inta badan magaalada Muqdisho ma jirto wax BL ah oo maanta shaqaynaya, mararka qaarna waxayba hakad gelinayaan darawalladan isku socodka magaalada. Waxa kaliya ee shaqaynaya ayaa ah gaadiidka raaxada iyo bajaajta, halka dadka labadaas aan awoodin inay raacaanna ay maanta lugahooda maalayaan. Inta badan halkani waa isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaa maalintii labaad godood samaynaya darawallada kaxeeya gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaana BL-ka, iyagoo ka cabanaya canshuuraha badan ee ay dawladdu ku soo rogtay. Saaka waxa ay xanibeen isku socodkii gaadiidka meelo badan, iyadoo ciidamada dawladdu ay xabsiga u taxaabeen qaar ka mid a warbaahinta madaxa bannaan ee doonaysay inay la hadasho dadkan cabanaya. Maxamed Soo Faysan, Shabelle TV, Muqdisho.